kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada daawadayaal wararka habeennimo ee jarnaalka Anfac Media. Waa habeennimo sabti ah, taariikhduna waa 9-ka bisha 10-aad 2021. Qodobada daawadayaal ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo hadduu alla idmana waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya ayaa waxay ku dhawaaqday in ay qaadayso olola dagaal oo aad u xooggan, isla markaasina laga baaraandegay oo meesha looga saarayo xoogaga Tigreeg ee TDF, iyada oo dagaalo culus lagu soo warramayo inay maanta ay ka socdeen qaybo badan oo ka mid ah gobollada Canfarta iyo Axmaarada ee dalkaas Itoobiya. Xaaji Cali Shoocaac oo ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaa ku dhawaaqay inay dadka ka soo jeeda dalka Itoobiya ay ka baxaan deegaanka Soomaalida iyo weliba dhulka kale ee Soomaaliyeed, isaga oo sheegay in Itoobiya ay cadow tahay, isla markaasina aan la aqbali karin inay ay xadgudubka ku sii hayso dhulka iyo dadka Soomaaliyeed. Faahfaahin dheeraada warkeenna ayaad ku maqli doontaan hadduu alla idmo. Dhinaca Soomaaliyana, ururka Ahlusunna Waljamaaca ayaa lagu soo warramayaa in ay xoojiyeen difaaca hore ee magaalada Gureceel oo iyaga gacantooda ku jirta, iyo cabsidii ugu dambeysay oo laga qabo dagaal xooggan oo dhexmara Ahlusunna iyo ciidamada galmudug oo ay taageerayaan kuwa dowladda Soomaaliya. 50 qof ayaa ku dhimatay qarax aad u xooggan oo ismidaamina oo ka dhacay dalka Afghanistan masaajid ku yaalla salaadii Jimcaha ee maanta. Faahfaahinta warkeenna ayaad kaga bogan doontaan hadduu alla idmo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaadna ku maqli doontaan wararkeenna habeennimo ee la socod wanaagsan. aynu ku bilowno haddii aynu ugu horeynba daawadayaal ku bilowno, dowladda dalka Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in ay qaadi doonto dagaal aad u xooggan, isla markaasina la doonayo in meesha looga saaro xoogaga Tigreeg ee TDF, iyada oo sida aynu ognahay dagaaladu soconayeen kana soconayeen deegaanada Canfarta iyo Axmaarada ee dalkaasi. Ayaa warkani dowladda ay si rasmi ah ugu dhawaaqday, waxayna sheegtay inay istabaabushayn iyo diyaar garow waayihii u dambeeyey baa dowladdu ay ku jirtay, iyada oo ay jireen dhinaca kalena roobab da'ayay kuwaasi oo caqabad ku ahaa tallaabooyin dowladdu ay rabtay inay qaado. Inay hadda ay dhammaadeen kana soo gudubtay dhammaanba caqabadihii dowladda kaga daahnaa dhinaca dagaalada. Dowladda warka ay soo saartay waxay ku sheegtay inay qaadayso howlgal ugu dambeysa kaasi oo lagu kala hadhayo, isla markaasina ay doonayso in deegaanada badan ee xoogaga Tigreega gacanta ugu jira ay soo celiso. Ciidamada dowladda ayaa maanta waxay bilaabeen, sida aynu warka ku helayno, duulaan aad u xooggan oo ay sheegeen inay dib ay ugu qabsanayaan gobolka Tigreega. Duulaanka ayaana ciidamada dowladdu ay ka bilaabeen koonfurta gobolka Wallo iyo sidoo kale dhinaca gobolka Canfarta. Dagaalada ayaa sii cuslaaday maanta, waxayna wararku sheegayaan dagaaladan inay yihiin kuwa aad uga duwan sidii hore ama maalmihii lasoo dhaafay dagaaladii soconayay. Ciidamada dowladdu waxay duulaan ku yihiin gobolka Tigreega, waxayna doonayaan in ay dhaafaan gobollada Canfarta iyo Marada, xataa haddii ciidamada Tigreeg way ku sugan yihiin gobolladaasi. Wararku waxay sheegayaan in amarka ay haystaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanadu ay yihiin in dagaalkoodu uu noqdo mid ku wajahan gobolka Tigreega. Ciidamada dowladda oo bilaabay maanta duulaan ka dhan ah xoogaga Tigreega ayaa sheegay inay dib u qabsan doonaan gobolka Tigreega. Dagaaladii ugu cuslaa ayaa maanta ka bilowday koonfurta gobolka Wallo iyo sidoo kale koonfurta gobolka Gondar iyo deegaano badan oo ku hareereysan. Dhinaca kale, xoogaga Tigreega ayaa waxay sheegay inay horumar weyn ay ka sameeyeen dagaalka dhinaca koonfurta Wallo, iyaga oo sheegay in ay qabteen askar badan oo ka tirsan ciidamada dowladda. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Waxaa xusid mudan in labada dhinacba kumanaan ciidamo ah tababar muddooyinkii u dambeeyay ay u soo xireen, isla markaasina iyadoo dagaaladu ay soconayeen haddana diyaar garow aad u xooggan oo dhinaca kale jireeya. Dowladda Eritrea ayaa dhawaanta sheegtay inay ka qayb qaadanayso dagaaladaasi, isla markaasina ay qabsanayso magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Dagaalada Itoobiya ayaana faray ka qodneyn, xaaladduna waxay u muuqataa inay marba marka ka dambeysa sii murugaysa, iyada oo qaramada midoobay war loo diray maanta lagu sheegay in ciidamo ka socda qaramada midoobay adduunka qaybiisa kala duwan ka socda oo nabad ilaalina loo diro gobolka Tigreega in ay habboon tahay. Midowga Yurub ayaana ka codsaday, waxaana kasoo jawaabi doona codsiga midowga Yurub qaramada midoobay. Dowladda Itoobiya waxay wacad ku martay in wax wada hadal ayna la gelaynin xoogaga Tigreega oo dowladdu ay u aqoonsatay hergagixiso. Maalmihii u dambeeyey dowladdu waxay ku jirtay dhismo golaha wasiirada iyo sidoo kale dowladda dhexdeeda ah, hadda waa ay soo gabagaboobeen, waxayna dowladdu ku dhawaaqday in dagaalka hadda bilowda uu noqon doono mid la hubo in lagu guuleysan doono Tigreegana meesha ay uga saari doonaan.
dhinaca kalena haddaa wadayaal xaaji cali cabdilla fiixiye oo ku magacdheer cali shoocaac ayaa waxa uu ku baaqay in dadka etoobiya ay ka baxaan gobolka soomaalida iyo sidoo kale dhulka soomaalida. xaaji cali shoocaac oo ka mid a odayaasha iyo waxgaradka deegaanka soomaalida isla markaasina ah oday in badan ka soo qayb qaatay halgamadii la doonayay in dhulka soomaali galbeed lagu xireeyo ahaana sargaal sare oo ka tirsanaa jabhaddii w s l f ama soomaali galbeed ee sannadkii sidaa daran uga dagaalla ula dagaalamay dowladda etoobiya sidoo kalena lagu yaqaano hadal adeeg iyo geesinimo ayaa waxa uu u diray baaq dhammaan ummadda soomaaliyeed isaga oo wadaadku sheegay in uu si gaara ula hadlayo dhallinyarada. xaajiga ayaa waxa uu sheegay in etoobiya weligii inta uu nool yahay uusan ka sugaynin wax wanaag ah, wuxuuna aad u dhaliilay xaajigu dadka etoobiya een ka sugahaya inay ay golo wasiiro ama wax soomaali dan u ah uu ka soo bixi doono, wuxuuna xaajigu la yaabay siyaasiyiinta soomaalida ee ka midka dalka etoobiya islamarkaasina u sheegay in ay iska daba wareegayaan adis ababa iyo weliba magaalada jigjiga kuwaasi oo xil u wada ordaya aysanna ku jirin hal shaqsi oo mustaqbal iyo ummadda ayaheeda ka fikiraya doonayana inay dalka iyo dadka soomaaliyeed ay dhinac u socdaan oo laga gudbo dhibaatooyinkii iyo caqabadihii dadka soo daashaday ee boqolaalankii sare ee lasoo dhaafayba etoobiya dadku ay ugu hoos dulmanaayeen. xaajiga oo soo qaatay murti iyo gobayo iyo hadallo kale duwan oo xigmad ah ayaa si adag u hadlay hadalkani oo ah hadalkii ugu adkaa etoobiya gudaheeda ruux jooga uu ku hadlo, wuxuuna xaajigu sheegay inay dadka soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay isku mid yihiin. waxa uuna yidhi dadka etoobiyaanka ah ee jooga magaalada jigjiga iyo dhulka soomaali galbeed, kuwa jooga hargeysa iyo berbera, kuwa jooga garawa iyo boosaaso, kuwa jooga koonfur iyo xamar, ha nooga baxaan dhulka soomaaliyeed, ceebna ma ah, cayna ma ah, dhulkan annaga ayaa iskale, ha nooga baxaan, sida ugu dhaqsiyaha badanna ha nooga baxaan, guryaha iyo bootooyinka iyo dhulka ay haystaan annaga ayaa iskale, dhulkoodii ma ah, annagu dhulkooda iska daa wax kale, bajaaj kuma dhex wadan karno, shaqo yarna kama qabsan karno, dhulka annagu ma aha mid dadka kale ay ka macaashaan, ha naga baxaan dadkaasi. hadalka xaajigana waxaa ka mid ahaa kuwa kan. bismi illaahi raxmaan raxiim. waxaan halkan dirayaa kelidka, waxaan ugu dirayaa dhallinyarada soomaalida, dhallinyarada soomaalida meel ay joogtaba ayaan u dirayaa kelibka yarka dhowrka kelmadood. waxaan siinayaa laba gabay oo yaryara. waxaan u dirayaa madaxda kelibkii arsima joogta meehanowga ah ee meelaan rabin. gabaygii baan u sheegayaa saahid qamaan, rag tashaday, ra'yina kaa qarsaday, talana kaa reebay. waa rag tashaday, ra'yina kaa qarsaday, talana kaa reebay. layskuma ridaan rido adoon ruuxu keeyin. meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. meel aan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. waxaad la socota waa abiyow, idinma uu rabo. etoobiya iyo soomaali wax ka dhaxaya waad ogtihin. maantana waqti baa idiin jooga, waqti baa idiin jooga maanta. waxaa kaloo idiin sheegayaa, waxaa idiin sheegayaa dhallinyarada soomaali meel ay joogaanba dilaaliinta maqaxadeedi ka dhigay diida, dilaaliinta 15 dilaal ee mid walba loo dhibay maqaxi diida. waxaa idin leeyahay maanta cadowginu maamaalka ugu tabaryaraa kamaa wuxuu yidhi nin rabaxa eebeee dugsada dhaqayadeed maali meshaadii sugtaa xaajadaa dowrataa abid. haddaad dhimato geeridu marbay nolosha dhaantaa. waxbaydu kuma maqnaa etoobiya. mar haddii etoobiyanimadii laydiin diiday oo xuquuqdaad lahaydeen etoobiya idiin diiday oo 164 jaboodnadii laydiin diiday waa inaad u xidmi doonataan xoolihiinna doonta iyadoo lagu diyo dhabarkaba ka jaban maanta hawoos ordina madaxda oo dhan waa ina soo baxda kelilku waa inay halka yimaadaan. nina kaama xogrolo maanta birtaada bidax lagaadis 100,000 oo dhallinyaro soomaali oo degdega waa in la ururiyo. waa in la hawaas. ormadu waa walaaladii soomaali abowga shalaaxi galbeed iyo abowga isbuuga kale gurkaa diida. maxaa lagaaga aqlabadii soomaali ayka, soomaali waryaha iyo soomaali abow baynu ahay. kuwi baa lagaa qaybiyey oromadan oo dhan 185 waa soomaali. kuwa laisku ka dhuftay 4 waa soomaali. dhammaantood waliba waa reereen diida. labadaasoo isku duuban abiyow iyo 4 inay xamaaro u galaan xamaaro 100,000 oo iyadana oo kii berbere ka yimid iyo kii ka yimid boosaaso iyo kii xamar ka yimid
maamul goboleedka galmudug waxaa ka jirta cabsi aad u xoogan iyada oo aad looga baqayo in ay dareeri dhex marto ciidamada maamulka galmudug oo kuwa dowladdu ay kaabayaan iyo sidoo kale ciidamada maamulka ahlusunna waljamaaca ay urursadeen. Ahlusunna ayaa waxa ay dareensan tahay inay col uu kaga soo wajahan yahay ciidamada dowladda federaalka soomaaliya iyo kuwa galmudug ee ku sugan magaalada dhuusamareeb ee gobolka galgaduud, iyada oo wada qorshihii ugu dambeeyey oo ay doonayso in ay ku difaacato gacan ku haynta magaalada Gureceel. Ujeedka madaxtooyada galmudug ayaa waxa uu muuqdaa in la weeraro magaalada Gureceel oo kowdii bishani bilaa dagaal ay kula wareegeen xoogaga ahlusunna waljamaaca, iyada oona madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lagu eedeeyey inay wadadii wadahadallada uu ka bayray uuna doonayo inay dagaal toos ah uu ku qaado ahlusunna oo ku sugan magaalada Gureceel iyo meelo kale oo ka mid ah galmudug. Ahlusunna ayaa saacadihii lasoo dhaafay la xaqiijiyey in ciidamadii ugu badnaa ay geysay aagga deegaanka lagu magacaabo Ceeldheer oo qiyaastii 30 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada dhuusamareebe, halkaasi oo ah difaaca hore ee magaalada Gureceel. Ceeldheer ayaa waxay ku taallaa wadada xidhiidhisa magaalooyinka dhuusamareeb iyo Gureceel. Ila wareedyo ayaa sheegaya haddii la weeraro magaalada Gureceel in xoogaga ahlusunna ee ku sugan deegaanka Bohol ay ku dhaqaaqi doonaan magaalada dhuusamareeb ee xarunta maamulka galmudug. Bohol waxay qiyaastii 20 kilomitir dhinaca waqooyi ay kaga beegan tahay magaalada dhuusamareebe. Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ka mid ah hoggaanka ahlusunna waljamaaca ayaa mar sii horreysay sheegay in aysan iyagu doonaynin inay dagaal ay la galaan galmudug, balse haddii lagu khasbo ayna gacmaha laaban doonin oo ay iska celin doonaan cid kastoo dagaal ku soo qaada. Dadaallo ay tani oo arbacadii xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ay ka dhex wadeen labada dhinac ayaa u muuqda in lagu guuldaraystay, markaasi ayayna cabsidu sii badatay. Wasiirkii amniga ee galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa Khamiistii sheegay in uu istiqaalo u gudbistay madaxweynaha galmudug uu isku casilayo kadib marka uu sheegay in uu fahmi waayay wadada uu madaxweynaha galmudug uu qaaday oo ah mid qaldan, islamarkaasina ciidamo lagaga soo gurayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo la doonayo in lagu weeraro dhulka ay ku sugan yihiin ahlusunna waljamaaca, uuna ka diiday in wadahadal bal marka hore la sameeyo, isaga oo sheegay Axmed Macalin Fiqi in wax wadahadal lagu waayay aan dagaal marnaba lagu helaynin xal iyo maslaxana aysan noqon doonina. Dhinaca kalena daawadayaal, dalka Afghanistan qarax aad u xoogan ayaa maanta ka dhacay. Qarax ismiidaamina ayaa waxa uu burburiyey masaajid ku yaalla gobolka waqooyiga bari Afghanistan ee lagu magacaabo Kunduz maanta oo Jimco ahayd, halkaasi oo ay ku dhinteen ama ay ku dhaawacmeen in ka badan 100 qof oo ah dadka halkaasi masaajidka ku sugnaa. Muuqaallo lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya meydka dad ku hoos jira burburka masjidka oo ku cibaadaysanayay dadkaasi oo intooda badan kasoo jeeda qoomiyadda laga tirada badan yahay ee shiicada ah. Warbixinno hor u dhac ayaa muujinaya in ka badan 100 qof lagu dilay laguna dhaawacay qaraxa. Waxaa sidaasi qoraal uu bartiisa Twitter-ka soo dhigay ku yidhi wakiilka qaramada midoobay ee dalka Afghanistan. Sargaal u hadlay kooxda Taalibaan oo codsaday in aan magiciisa la sheegin ayaa waxa uu yidhi ugu yaraan 100 qof ayaa weerarkaasi ku dhintay. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda weerarka. Qaraxa ayaa xigay weeraro dhowr ah oo uu ku jiro mid lagu qaaday
qaaday masjid ku yaalla magaalada Kabul oo dhacay toddobaadyadii naga tagay kuwaas oo qaar ka mid ah ay sheegtay kooxda Daacish weeraradan ayaa hoosta ka xariiqaya caqabadaha amni ee ay wajahayso kooxda Taliban oo bishii August la wareegtay gacan ku haynta dalka Afghanistan wixii markaasii ka dambeeyayna waxaa bilowday hawlgallo ka dhan ah unugyada Daacish ee ku nool Kabul iyo guud ahaan dalkaasi dadka degan magaalada Kunduz oo ah caasimadda gobolka isla magacaasi wata ee Kunduz ayaa AFP waxa ay u sheegeen in qaraxa uu dhacay xilli lagu guda jiray salaada Jimcaha Kunduz ayaa waxa ay ku taalaa barle isaga gudbo oo muhiim ah dhaqaalaha iyo waliba ganacsiga Afghanistan kala dhaxay dalka Tajikistan ay isaga gudbaan waana magaalo istiraatiiji ah dadka sheecada ayaa ab boqolkiiba 20 shacabka dalka Afghanistan badankoodana waxa ay ka soo jeedaan Haraza oo ah qoomiyad 19 sano lagu dhibaateeyay dalka Afghanistan warkeenina intaas ayuu ku dhanyahay waxaynu ballan hadduu Alla idmo wararkeena iyo barnaamijyadeena kale isoo aadan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh